balaaran oo lagu qabtay garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorama ee ku yaala bartamaha suuqa ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii dawladda hoose ee sanadkii tagay iyo qorshaha ku talagalka waxqabad ee sanadka soo socda waxana munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gudiyada xafadaha kala duwan ee magaalada Boorama waxana halkaas laga sheegay in wadooyin badan oo ay iska kaashanayeen dawladda hoose iyo dadweynuhu oo laamiya laga dhisay magaalada Boorama waxana kulankaasi loogu magacdaray bilicda magaalada Boorama ka qayb qaado waxana kulankaasi mas-uuliyiinta dawladda hoose lagu weydiiyay su'aalo kala duwan oo ku wajahan waxa ay qabteen iyo waxa ay doonayaan inay qaban doonaan sanadkani maantana boorama waxay maraysaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wakay iyadii isku tashatay waxay maraysaa laamaydii iray inta badan muqooyinka in badan soo gasho waxaana kulankaasi ka hadlay maayilka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bilee oo isagu carabka ku dhuftay wixii u soo qabsoomay sanadkii hore iyo waxay doonayaan inay qabtaan sanadkani horta waxay farxada wixii sanadkii hore aynu ballan qaadnay inuu sanadkani nagu tulayo farxadda iyo tahay taas waxay igu tahay waxaynu nidhi sanadka sanadkiilaba waa sanadkii hurdooyi waxaa loo suura galay ama loo suura gelaya inay noo qabsoomaan sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee degmada Boorama maxamed cabdixaashi xamari waxaana uu ka waramay kaalinta la doonayo inay dadweynuhu dhinaca waxqabad ay gacan kaga geystaan dawladda hoose cashuur baa laydinka doonayaa oo waajib idinku ah cashuurtaasi waxaa ka mid ah cashuurta beeraha waxaa ka mid a cashuurta jagooyinka banaan waxaa ka mid a ardiyadaha waxaa ka mid a liisanka waxaa ka mid a cashuurta suuqyada intaaba waajibaad idinka idin saaran weeyaan inaad gudataan ood cashuurta bixisaan cashuurta marka aad bixisaanna annagana waxaa nagu waajiba cashuurtaas inaannu idinku soo celinno sanad kasta inaannu idinku soo celinno laba habaannu idinku soo celinna cashuurta waxaa fi tv ga qaranka Somaliland Boorama